soo dhawaada saxaabay. Maanta maxaan sameynayaa? Chicken baan rabaa in sameeyo. Bali la socda chicken aan ka sameynayaa, suuga aan ka sameynayaa. Digsigan soo qaata, wax yaroo saliida ku shubaa. Saliida intii aad kugu filaada qiyaastaada karinaysid, laakiin in yaroo igu filan ayaa isticmaalayaa, inkastoona ahay dadka saliida badan jecel. Chicken-kaa soo qaaday, waan saarsaarayaa. Waa kaas la socda chicken-ka, macnaha ka lugaha ayaan soo qaatay. Adiga kaa doontaa soo qaadan kartaa, amba jiiraa ka dhigi kartaa, amba lugaha, waxaa doontaa ku isticmaali kartaa, ku sameysan kartaa. Laakiin aniga ka lugaha ayaan soo qaatay. Waan gidgidinayaa siduu macnaha kalar quuxan igu yeesho. Aadba dhinaca kale aan u gidinayaa. Waan idiga raali gelinayaa, si fiican looma arkayn sababtoo habeen ayaan duubay. Xalay markaan imidana casho u sameeyey, waqti dambe ayaan imiday, soo casho ayaan u buubsay chicken-kaas. Raali noqdaa kamera si fiican u arki waysiin saxaabay. Hadda waaba diyaar. Waan ka saaray, waa aragtiin. Basal aan soo jarjaray baan haystaa, basashaan ku darayaa. Saliidii waxba maana shubin, sababtoo saliid badan maahan, wax yar ayaa ahayd, waan ugu talagalay inaan ku dallaco. So markaa basashii baan ku shubay, chicken-kaan ka saaray, basashii aan ku shubay. Ila socda saxaabta. Xer baan dhex gelinayaa saliidda iyo basasha inay isdhex galaan way fiicantahay. Markaasna waayo saliidda basasha marka dhex gasho caraf bay u sameysaa cuntada. Bal arka maxaan sameynayaa hadda. Waxaan ku darayaa basal baar qaybteeda dambe. Basal baarka waa laba qayb, qaybna waa midda cagaarka ah hore, midna waa qaybta dambe. Soo marka uleheeda qaybta dambe ayaan ku darsaday. Sidoo kale baamiyo, tiim baamiyo haddaad tahayna subscribe saar channel-ka. Toon waxaan ku daraa, oo kale xawaaji kaari ayaa ku darayaa. Masala xawaaji, masala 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 kaari adina kaari masala ku daray. Haruuda ku daray, hal qaanto haruuda. Haruuda aad baan u jeclaa aniga cuntada, waayo kalar qurux badan way u sameysaa, caraf maasha allahna way u sameysaa. Soo marka xaggeeda maba layga mara. Basbaaska guduudka ayaan wax yar ku daray, hadduu dooqaaga yahayna waa ku darsan kartaa, hadduuna ahayn waa ka dhaafi kartaa, booskiisa wax kalaa gasha kartaa. Filfil, wax yaroo filfil ayaan ku daray, sababtoo cuntada aniga wax cunto aan filfil lahayn maba isku fiicinaba. Cuntooyinkayga dhan waa aragtana umalaynaa filfila ku jirta 90% maba dhaafi karaba. Wax yaraa qasayaa, waa isdhex gelinayaa si micnaha iskalarka wax kasta iyo isku dhex galaan. Waxaan ku daray hal xabo reyka, aniga reyka ayaa ku darsaday, adigu waa ka dhaafi kartaa, haddii kale waa ku darsan kartaa. Biyar ayaa ku daray sidoo kale. Wax yaraa karinaa markaa, adiga hal daqiiqo camalaa karinayaa siduu isku dhex gasho. Waaw! Hadda waa diyaar. Waxaan ku daray chicken-kii, baan ku dul daray. Maasha allah, alaab yar waxay ku noqonaysaa kaaliskaaraga. Isku qas si fiican, isku qas kalarka chicken-ka, khudaarta, wax dhan isku dhex galaan. Kadibna waxaa karinaysaa 20 daqiiqo. Hadda waa noo diyaar, saasay kusoo baxday. Waaw! Kalar cajiiban ayaa kusoo baxday. Waxaan ku darsadoo kale liinta cusbo ma ku darin, laakiin booska cusbada aniga waxaan isticmaalay liinta bodarka.
هين عدار بتن عصبة ده هسه لو قدر سكرتا جوسكا وحي كوي المركز عين لكن اللي انت بقدر كأكتي ده تيلا يدام قدري ما شاء الله كل روح يكون نقطة عجيبة هذا وحن قدر سنة هنا يوغت أي وعرفتي يوغت ده قدري ترى يوغت كمرك القدر سوري دمي دونا ضد بدنا ليه دونا تجابي وكيلي دونا تواه بعلى وحل معنا هذا تجابي سو وقولوا كسم يا سمالك استوى حاله قولوا يا هاي سماي مركا بل وين ده كنت جابي أنا المقاعد أقرش كل سو حاكا وأنا أحسن إير وقولوا يا كسم يا استوى هذا معن هذا هو نضير ونقولنا هنا صحابة مركا وأجدين فارها سسل وسمي هذا جنالك يكون عصبتين فضلا سبسكرايب سار أبايو أبوه كبر الكسيفرو إن أنا يعني بلنتي دوا إن أنا إذا سو قري عنتم بدو كفضت ويا دتك أنت بضان ما تجعله عنتو يمكن أنا رقف قصة وحج عليه عنتا هذا فضل النص ميزدا هذا سوق دي وحندش وقدري بس الشاب بس البارت قيب تيظهر على أنت بانت يري ري بندش وقدر صدي هذا يدوع قطها وقدر سكرتها حدينا هنا كبسر مثلاً بالبرونة ياري رئيسة بعده شو قدر سكرتهن لكن إنه كعونة عن تضوان جعلهاي سجودي ساسي كصاب بحدي وحدون طاقة كعونة كرتها حتى جباتها استعش إن بريز أنا لكن باستا يا كعون ربا وقتي كعنا وعنا هذا فضلا سبسكرايب سارة قناة كيجة حدا كعون سبتهن سودوا هذا مركب هذا مرلبات حتى سحب تورا إلى جوك تاني إلى سيجوك لايك كومنت يشير ونومهم باي باي.